waa dibadbaxayaal fara badan oo ka xariisan dilkii Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon kuwaasoo maanta isugu soo baxay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho iyagoo hakad geliya dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha. Dadkani dibadbaxa sameynaya ayaa taayiro ku gubay laamiga waxayna ku qeylinayeen ereyo ka dhan ah dilkii loo geystay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. qaar ka mid ah dibadbaxayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aad uga xun yihiin dilkii loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyagoo dhaliilay hanaanka maamulka gobolka Banaadir ay u dhigeen dilka loo geystay gudoomiyihii degmada Hodan. qaabka ay dawladdu u dhigtay aad baan uga xunahay haddaan nahay degmada Hodan oo laga dilay gudoomiyihii wuxuu yiri gudoomiyaha gobolka isku dhac ciidan ku dhintay mana jiro wax isku dhac ciidan la yiraahdo asagoo shirka soo baxa wadada loo galo la dil inta uu dhilaa 16 degmo hala soo qabto gacan ku dhigilayaalkii dhibigaysan uu dhilaa oo isku dhac ku dhintay hadalka gobernatooraha gobolka haddaan nahay degmada Hodan aad aan uga xunahay waan cambaaraynayna sida uu gudoomiyaha uu warbixiyay wadadu waa xirnaan ilaa waji kala loo dhigo wadadu waa xirnaan ilaa waji kala loo dhigo dawladda waxaan u baaqayaa inay ka noqdaan qaabkii loo wajahay diliinkii gobernatooraha gobolka oo ay raali gelin ka bixiyaan dadkii dilayna cadaaladda loo keeno haddii cadaalad la waayo wada waa la waayay dawladda waxaan ka codsanaynaa walaalkeen wixii dilay inay cadaaladda noo keenaan hadday cadaalad jirto oo mataqaanaa farmaajo waa ka yiri dalka iyo dadka wax u qabanaahay hanoo hor keeno cadaalad hanoo keeno walaalkeen wixii dilay shalow garan ka soo dagay marka qorshaha marka dawladda naloo soo xiraa diriiska naloo soo xiraa oo dadka lagu leeyahay waa iska hor imaad oo leeyahay wax iska hor imaad ma ahana farmaajo waxaan ka codsanaynaa inaan noo keento cadaalad Cabdixakiin Dhagajoon wixii dilay walaalka Cabdixakiin Dhagajoon waxa lagu dilay degmada howlwadaag oo gacan ka xaqdar ay dishay asagoo jawaab sax laga bixin gacan ku dhiiglihii dilay dawladda si degdeg ku soo qaban madaxda iyo dawladda si degdeg isku soo qaban oo si xun u hadla gudoomiye Cumar Finish waxaan joojinaynaa ilaa waliga la soo qabto cadaaladda gacan ku dhiiglihii waxaan ka soo horjeednaa Cabdixakiin Dhagajoon walaalkeen oo shalay oo dhaawaca oo shalay soo dagay in xalay si mishina Muqdisho gudaheeda loogu dilo wixii dilana ilaa hadda dawladda ay taagan tahay waa soo qabanay marka cadaaladda farmaajo oo nagu raadinayay anala sifeeyo madaxweynaha waxa ka codsanaynaa alla horkeeno isgooska Tarbuunka aagay degmada Hodan way kala xirnaaneen ma fahanti waxa maanta ka banaan baxaynaa degmada Hodan ugu banaan baxaynaa gudoomiyaha dilkii xalay loo geystay falka guracaan oo lagu la kacay sida loogu macnaa xilli walba loo ataagereynayay asoo ka shaqeynayay bilicda magaalada degmada Hodan wax walba ka shaqeynayay waa la dilay si kastaba dilka gudoomiyihii hore degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhaliyay xiisad xoogan iyadoo haatan ay socdaan baaritaano dheeraad oo ku aadan dilkaasi waxaana loo xiray ilaa 9 askari oo laba ka mid ah yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sameer Cabdirasaaq Umar wararka warbaahinta magaalada caasimadda Muqdisho.